Afadaada mooyee dhulku iin ma yeeshee waxay eersanaysaa dadka alamsigiisiyo isigiyo jin weeyo labaa burkooda asatihinta keeno garashada ablowdiyo gudin jecel abaarta marba aag bannayso erigo-aan ka yeesho ufadiyo dabayshiyo omaskiyo basaastiyo waxa uu mal harsanayaa waxa uu mishidayaa waxa uun ka hirayaa waxa uu ka baxayaa waxa olol ka kacayaa waxa uu iska hirayaa waxa baaska uraya waxa eel ku daaya ruqa udubadeediyo aradkeeda buuxaa ololaha birtaadiyo hubka aga barkiisiyo aragtida hungurigiyo ambadkaaga weeyaan dabashada atoorkiyo qalashada ugeybkiyo umalraaca maqashiyo waxa dheri olkamaya waxa waa abaydinkeedii lagu cunay amaahdo naca aynabkaagiyo argagixisadaada urugada ku dhaliyo waxa damal abguure la engegay haraadke berkeduhu asqeeyeen waxa lebi agoone ehelkiiyo bahdiisii ologii ku xeernaa laga guray unuunke cidlo keli ku awdalan jabka aleledkiisiyo axda geedka dhacayaa isir nugul damqaayo boqol eefidaadiyo aabigaaga waxa lumay nin og baa xasuusto hadba waxaad abaartaa barta lagugu eediyo godka ooda rogonku carro edeg haliilow ayax baad ku noqotay. jeehii xaggaas wuu dhammaaday ee aan waxraa u garaaci jiray
حقا سوح كلادية هيا دور هوري وحرا صوك وحرا يسوك حي يسوك حي وحرا يسوك حي ها ومحيطة وحرا هذا يسوك حي أنا وحرا من الله تولى دي سكر هاي ذي كدورة سكر لامبان هاي سي سكر معايا يا سكر تبان لقد ماتي واربا الوحي كوشا كاين الصدق نا دوراتي كوري سمينا كيلو كيني ودوراتي كوري سي كيلو قد كاتيم حاكي يالا haka yaalo waxna lagu tagi mayno magaalada iyo lacag baan laga galay ila aanu 10 kabdadood wax u rashidno waan la qabsanaya tagi mayne noo soo kaxay waraha walaalina ne fadra si ciidaysayna may xisaab kunta imi kaysle soo tag xisaab filim kaysle soo tag ha hanu oranay labadii ne faana xukuumad anagu waxaan kama galinay oo anagu wax kale ka shaqeyna waxaan ka shaqeyna hadana waxna shaqo ma haysanay noo soo lama hadal isadna naam hanagu oranay kabanood kabana ma tayar dacay soo soo yibi hamaagira waxa laga soo kuweeda wax dhid kuweeda xariga ku xidhida soo kaxay ha way oo soo soo anaga soo kaxay soo kaxay wala hay hay kergoy kergoy adeer dirti bada maat wardirti wax la hayd ba dhabaata laahi inaan geed labada wax rood dir gelayaaba ku jira aqlada yalkii seesay la laabi wax la ya ayay kaalay wax layay miyana taaka biyeed ilaal sakaradii roo aanan u dabine laay celi waxara celi waxara hadhow waad guriga biyo dooro dootahay kaawde la joogo bismillaah harada wada ka celi waxara assalaamu calaykum alaykum assalaam war bal waran war la mahay waab hay war waa waxbe oo ade aad geedka dhirto garaacadu waa khatar ya maxaad u goysay geed waxa asan laga daba ciyeeyo aan u garacnaa waa maxaa macnaha waa maxaa oo walaba neefo qoray sida kaloonku khayr badan yahay maad ugu yar u garaacad u buris dusha uga gargaar waxa bulina waxa raayay dirgamaan u doonaynaa hele adigu ku waaga ama u buri ama iska dah ma marbaad wada siinay saade hada maxaan ugu wada siinay ma dhirta walaba ku filan lahayd waa bilaan aan lagu marka qoraan wada siinay geed walba waa maalin waa geed iyo maalin labada waa xarood hele inay waxa ka cad cadii soo arki maysid geed iyo maalin bay cunaan ee waa ma tuba cunaa barina maxay cunay barina geed kala day cunay ma dhir baa la waayay waa inna lillahi raji'un war hala la daayo nu qasay war adeer oo raga tiga adeer ku waan garaa war aanu ka ba tagay ee ka ba tagay maxay naga tooro waa maxay nikul hadal badana karaahi ila dib ku dhigo ka hade way dalgayani adna hadhow baa biya lagu siirayaa geedarkaas aad dhuxul ka shidayaa inta dhuxusha shidayo la joog waxa aad wacda karo ya kawana kaba kabi biya ka gooya awra xay ku wanu ya iska soo qaad ku waad lahayne ha waa way wax xay yiri awra xay الله يا واسعتهاوش هذا بكر انتو اسكا سي بحايو انتو اسكا سي بحايو كان انتي با دلوكا لغا لاسي هدبا انا اسكا تاغو جيت كلي اسو علامه صلو ديرتي بلا كلا على بسي الله يلا انا اسكا تاغو سو علامه صلو جيت كلي انتو اسي بحايو وكا وكا واسكا بحايا كان هس aa waxa ku soo doontay maxay ahaay ee laydin mari ee laydin mari oo xarid laydin ka bixi waxa sunba ku aqmaraya mar walba xoolo la doonimayni
انت الحوق يا اخو شخي سنين عقلك هاي سي بها طبعا ركب سوا على مصر الكبال اللاسي الله يلا انت لو شي حد شي حد سواوي وين قبطا انا كو غرا عبو غانتي دابا كو غرا سو يغو غلالو هو ان مركا دخو سوغا سيده سو مركا ولا جيد غير يا جيد غلال من الدين ميني سو مركا با يغو بخو والله وين جيت كا غرا هضبا كبيت كان هضبا غلا جينيا غانتي دا كو غلا جينيا غانتي دي خوغيغا اي كو غلا جينيا جيد الله وين غرا هضبا تو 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 اروح انا لوغريا إنك استوى خروة يا هذا الإنسان دقيت كراعي كبرت واي أربعين شغلان شوينا ماشي بقولان شان نقول لقب سطح أربعين شغلان شوينا يا راي وعلى قول وقولان شم دو يا واي يا الكريت من نصب إليه ولا وانك هادي إنتي ولا وانك هادي kisiyo aragtida hungurigiyo ambadkaaga weeyaan dabashada asoorkiyo dalashada ubeedkiyo umarraa maqashiyo waxa dheri olkamaya waxa waa abaydinkeedii lagu cunay amaahdo naca aynabkaagiyo argagixisadaada urugada ku dhaliyo waxa damal abguure la engagay haraadke birkaduhu asqeeyeen waxa labi agoone ehelkiyo bahdiisi ologii ku xeernaa laga guray unuunke idle kali ku awdalan jabka aleledkiisiyo axda geedka dhacaya isir nugul damqaayo ha waka gunfur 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 uryar ina la wal faraygeega wala fariba way go'e wala wax isku darsay waa dhig ha يركيد يركيد مر هداشري جيتي وان غرا على شدان دور ابو حديق يمد حقي ما هو حقي هو حقي ان لله وانا اليه راجعون واي واي لا قولين كده ديق بينا يا بلي عريس ما شرفت انتو يغلل يا هدبه بابا لفتي لك الى هيبه نو حكانو والله الى رجلي بحر خوكو تفضل بحكانو كوين درتي الى هيبه دمات يا حكانو بالواتاسي كوين والله لي يقول ناعدا سمينا كتب حيا الى هيبه كو دارتي اني سوق توكسدو فلي ما يو هداين هداين ماشي هو حنا غاس ان هضبا هضبا ان سمايو بل الى يقدب سعود دبا سعود كريم ما يان يقول انت غريغا مران كو سي خريستو غريغا مران انت كو سي خريستو ان بل دلكا رادي الله اير كو تالو انو غويا الله ما حنغا هايستا وحرا اسلامي ددك الهي نو كاي خابيا كو يغنا والله عصا يبرتي منك نفتي الهي اسو حسدا الى غريغا مران كو خري دلكا الهي انو كسوتو دبا نعد اسمعك تاساو وحن والله انك قريد ولا بلاه يطلع تاساو وحن ايمانك لقا قاد المحال نقا حيست هنو سيقا شهر كسان قوسي حريصاني ارتاها كوشستو يعني ادلي كوشير هالك هاي تان قوسي وهيري لو قيدا نكو قوينو كوشير ارتاها قوان كوشير لا هدوسي لا هدوسي لا هدوسي ولا كوشير برتو ده انت نوسي وهيري نو أنا عيسى برحكة سيسي بوليس بس ما هذك كسي أرديسة ما هذك كسي أرديسة أنا نقول هذه الأرقية أنا نقول كذا نف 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 ناس ياس يا هل كنا أكو حرج هذا بطب فلا يسيب هاي عن خارج كذا سيشي تطب كده حش راي يسيب هاي سنة عن سيشي تو ترى زين مركو يسيب هاي لك هذا وران ليش تون كوا كوا وحران الله كوا صو هرميش هنقول قوينا يو أبكى هي أول بدنا كاسي كاسي سلاح هذا هل كاسة تكون يقصي بحية بتي ساسو سوي بحية ما كان يعني ماله تامي أنت صوتي تبي نمر كانوا قوية تبغى
وصل تالا بايما وارقول جيسو كورو وارحيا وارحيا إلى هيبا كودا توي سوكا وارمسلم واريا وارحيا الله وحرا ويا إسلام الله يتعلق على عيني الله وحريي ليا نوغا سو سارا يا كرولا ارغي والله ان قفل حبد ميلها كموقن ميشا امر وخا كسي موقدا بايغي وار وخا كو هرسنيا ديرتي ولن با لغا دمهي وما ان دير لهاي وقرح وارغي نفته وكنتي ميل يستاغا بو هليا ما ميل يستاغا يا يا خف بالهذا لم يرد هاي حضار هاي قولوا قم بتساوي تاجل ما حان قبتها وحري لي قبتين مية دقي قبتين آه سيدايو قبتين وحيو قبتين جد بان دموج إيشي قبتين تبا ما دي لاش تسي أم حال هذا يقول لك حيسنا سمي لك قبتين يقول لك حيسنا مي وين لك حيسنا إني إيش محبان لك أبصر وحري لي قبتين مي كأور كمي أور كده أو كيو فريس ومع فريس كيو ومع فريس يا هالكاس فريم ويك رجال يا يروح كل حي ما قنا مش أسفر دوي حي هذا قرص مسا قرص كتاد وسا وذا وذا كتير تيد هذا قرص وذا وجي وأنا قم دينا نقرأ أنا بعدنا هنا صور كتير ما دماني هذا هذا كتير تيد ما يصي أو كاو حد سير كتير سير هكى أورا طورا كي أورا كلامه ويت طاقي صي إسلام كيله هي يا أورا كي كم يا أورا لا كاري كاري لا لا بلو فيدا يا لا كاري كاري لا يا لا كاري لا كاري كاري صو صو حقك قوة وحن قوة ذا إيه إذا كتبي وحرا لا كاري ما أسكتك وحرا لا كاري لا حقك كتبي وحرا دبر كبر أنا ما أبغى تيار يا أسكتك لا يا أنا أبغى تيار هذي تيار ما أبغى يبغى يسا وارنا تيار أسكتك ما أبغى يبغى يسا لا ماري لا ماري بالله بالله تلا هي ونوك كم وار وار محذروك وما شنو بيجو قالوا سيدا شو هكاي جو نقص أرضه نقص أرضه قالوا يلا بوك الحين أنتوا أرلقي أدم بابي أي بوم كانوا مهرين اسم نفسي كان اسم نفسي ولكن هو عنيا بدا حبايا نقوف عنا المنفسي هكني كان هو المنفسي بسلي هاي كنيح ما ردوا سونا في سلوى بسلي هاي وا كنوا ونكسي واخد رجينا لا عارف نو قدر كان طبعا درتي كلا قبته ما حد ويا لا يدر يروح كوكو بلي يدر ما حد كوكو بلي سرعي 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 وقاس اسكوب بسرعة ذي وقا بسلي هاي كاسي دهي جربا بوضي قد كهاتب هاللغوضي قد كي لغو عاصل لغو موفر لها باش دريل بابان سيرو مالا هرابا وبسل ماي انخدس قيق قيق
intaas waxa weeyaan 7 kabdadood iyo 4 kabdadood marka labadaa waa 7 kabdadood oo isku 7 kabdadood isku geed ku yaala ma sha Allah warda geedkan calaamadsan intaan dab aan taan dab ka doonanayaa laga sii shidanayo calaamad ku wareeji calaamad ilaahu ka noo calaf ku wareeji ayada ku qorayaa hadan doonay ya waka waa goloolki loo baahna qaar waxay ku leeyihin waa dawaa cunno ma haa waa cunno waayo haddii laga dhuxulayso reer ku casheeyo ama ku qadeeyo ama lagu qaylo dee dawada ka tagiyo waa cunno waa risq ayagi ille waa golool haddaba aan dab doonte haddaba aan dab doonto waay ay waa geed wanaagsan waay aan dab doonto haddaba walyaay kan tolo muxuu loolaya wallahi waa geed walyaay isma balahay geed noocaas ah dhulka imika ku halay geed noocaas ah ayaa halay oo waxaanu ku wareegaynay gebiga iyagu waxaanu ku wareegaynay aday tahay bay tahay waa aan baahay horta ma halkii hayso galaayo haday tahay habeen walba hargab baan qaadaa sidaa qiiq waa fuufayaan hargab qaadaa habeen walba oo labada indhood biyaha iga daaya aas waa dabka aas iska hulaaqayaa naftu baa nagaga baxday awal bata baa intaa ka reebay arhaan laxanta kaga shanaa feeda gilda waa taas kana iibsan kari mayno wariyaha waa ninka arbalka ka war geedka ima adaa shiday ya ma adaa shiday geedka adaa shiday waayo geedka ima qarash ku baxay meed arkay qarash maxay qarash inuu geedka nagaga baxay meed arkay war waad noogar tahay sadex lagaa waa nagada geedkayga wallahi dabdabow cilay naga bay war saata war wallahi billahi iyo tallahi inaad alqa ku dhuban maantaas karo ilaahi baan ku dhaartay inaad dabdabow cilay ilaahi inuu ka ka dhaxay war si suare ma geedka leeda ilaahi ma geedka leeda war ma geedka leeda war ilaahi baan ku dhaartay inaad naga hadda ka laysa ka lagu waasta wariye war ilaahi baan ku war baad bal wax loo sheeg wax loo sheeg war yahay geedkeenu qarash kaga baxay meel kale maskaxi ku baxday oo geedku calaamadsan yahay waa nagu dab kishin meel arkay war naga qaad dab war nagu dab war dab peegi naga qaad ariye war yaa war ilaahi baa ku dhaartay wallahi billahi tallahi in madaxa halka laga gato ilaahi baa ku dhaartay in aan nagu dab kishin ma ku jeeda baa waasawari war dab naga qaad dab war saar geed geel masax ku baxay meel arkay iska maayade war geed kana ala adeer wa saad yeelatay ana calaamad saray wana kaaga soo riyay hay adeer ana shidanaya anu geed kana masadi geed ariye wax ma ku sheeg war ruuxa soomaalida ku maamada wixii baxaya indhaha casaada haday ku casiina dab adiga ma geedkan anigu iminka iminka dabka u soo qaatay 10 casho ka hor baan arkay adeereede waxa weeye geed kalena calaamad saday anaana shidanaya waxa weeye geeynaan isku dhimanin yaa isku dhimanin labadeen wallahi haddaan iska tagi weyn in qaarkaaga horo ooyaya waxaan halkaa ku arkay laa baan ku dhaartay inuu kaaga horo qosliyay in halkaa laga qaadi doono wariyaa wax ma ku sheegay ma aad ku sheegay war ma ku sheegay arga war rajay arga asna taabay ariya ariya albay ya guy demala chim baad xul ka shirtay ha ka bashidani hadeer tuma ariya ha bal go ayagi ariya ha bal go ayagi day ha bal aad wala timiday abaqti ba ar baqti baqti ariya abalim ka wax wala timiday
لسان كثر لنا ودي وني بس سلايس أو شو ذا لسه إلى هاي شو ذا لسه بابدي تقول لي كذي يا دوب يا ولد لسه مالك أي مني يا ترى كبري ثم هاي ثم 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 ما هو انت كنت قاعد عم تركي كنت اه والله ما عارفك شو علي عارفك شو علي انا ويدي وقتك وين هي هلكا يا شيخ انت وين هي درتي هلكا صرت ثم مره ما انت انا ما قرت قال لك انا ويدي لحل قر ما هي انا كل ويدي ها قوله قوله قاعد كل ويدي سدا اي يا كبر كل قاعد ما لي حسابي اه ما له تي دو حق انا ما كسو ورقه سان قاعد ما ما له انا هو حيسنت وانا اللي كانوا تمروا ده كحيه بقى لقيت بسوي حجب الغاسي اه تمنا مره صار كبر كيس كغا ويعنون وانا سي حقات واحد بحين اول اسدي قاعد كده ما انت هو وانا سلاي واه يبقى هسه شي ضاين هذا واروان شي ضاين ما جيت قاعد لي هنا نقول يا ايوه وده قال لك يا باسي كنت جبني اه تقطي ايوه يلعب حاجه شي ضاين وي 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 وارقاي اه شدنا شدنا وشدينا اوار سيجار مسد سيجار مسد يا بوري اه ناسي وي بوري دي نواكن انا قوم حولي انا وش عشان لو سمح بوري دي اه بوري دي نواكن وي نسين دون هاي اه بس نسين هاي انت اللي تركي نواكن دي اه عليك والله عليك يا الخبل انا عبد اي وي شان عبو او يما ماشي كسو قد جانا ورصا soo smoola nimankii dowladaha balanay oo wadiiri waxaan sida naade 100 geed waaru washidnay in galaba gaari ba soo socda malaba laba waar wakade ila caawan ka gaarsiin ma kanay ka gaarsiin ka gaarsiin ma kanay ka murqaano murqaan ka de aadana fadlan saaxan ma bayno mabnuu hadoo loo hadal wa qadroon may ani ya qadri wadiye waye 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 waar waye waye waar bolo rama bolo rama alkaas me kaayir dilaa halni kal ah ama wasiyaa bay bay tibsan kari meesan bay kanif ay misakaas laba taq baa laga siiyay maanta kow laba minchood buu siisan lahaa ee waa runtiis laba minchood laba minchood ka jacayti oo ma haystay taro wasi caali naga yala miyu dhaxmooda waa kuwa soo ila waligi saas abaa dadka ayaga hadoo waxa loo leeyahay shaqaystaan waa shaqaynaade waa shaqaynaay ma kaba waa dhaxad wax kaga shada war dhaxaynta naga lama karto lama karto ma dhaxan baa la kartaa oo meel aad u la joogin yaa dal kugu waayo bas la qaasayso aad waxa ku kari mayso walaal idin maraa war eegeg aniga lacag uni weydiye dhirta meel aad geeyinaya may dhirta sida uun way lacag aniga weydiye ah dhir oo anagu u sameyn mayno dhir asaan waanan u shidayna dhirta gabigeedaba anagu hadaan u qaadiyo lacag helayno heede anaga na weydiye dhul anagana waa balan waa balan sida ninkaas uu lama qaadan iskaash ka taatiin dhusha bilbaan ku sheegaya horta anaga duunyo nooma xiraysna adduunyo nooma xiraysna waa dhirta waanu la qaadanay ma yaro waanu ka si goona adagno ka si daranay anagu wali baan u xoogfiniin baan ahay xoogfiniin aan san yow wadan tahay wadan tahay ninkaas waa nin isagu xaqiiq ah wadiyaal he ha inta waxa ku dalaya ha qof walba deewu wuxuu maqlay ayaa la weeytay magaalada tigay aya wadan taa waxan ka maqlay dhirta aynu shidayno ma aragta waa noole buu yiri hadiis dambu marina yaade wuxuu yiri dhirtu waa noole noolahaana noolaha xoolaha ku nool noolaha xoolahaana inagoo nool baa ku nool hadda waa hadiis wuxuu yiri dhirtu way nooshahay sidaa dadku nool yahay bay u nooshahay adiga miyaad maqashay sidaa waa horteede waxna waa dee hadiis waxna waa wadaad iska hadlay dee anigu arintaa waxaan ka haystaa inaana dhirtu noolay wadaadkaas iska hadlay waayo waxaan cadeynay sadex haday dhirtu nooshahay ee way dhaqaaq lahayd way tagi lahayd way naga carar lahayd ee waa saarsi ee waa sida adu miyaa wax kale waa xadiis baa saaxiib aad baan inda weyd baan waxan maqla wadaad meel ka hadlaya oo yiri dhirta la shidayo iyo waxyaalaha kale la midka waxa ku jira noole baaya noolahaana bahala yar yar oo quraanjo iyo goodaado iyo qorato iyo cayayaan iyo dibirlax iyo ayax la kamida ayaa kamida acha sheegada hadii la gooyana ilaahay waa ku qabsanaya baan maqla markaas aan ku laaroob naga tag war yaa ana de war ku haya haye runde waxna waa loor oo waa lagu qabsanaya haye
لكن قرانشو إذا كوا قبصر بي قرانشا ورياء قرانشا إذا كوا قبصر بي هاي سكا قبصر بي هذا شان كن قومي حتى تقول قرانشو إيقا حلقو قبصاني هاتي تقول فويندشو أما حال أما نفكا كتشرتو وارميات بقى شيد قعن كوديق لا قرانشا ولي ماي قولي قيمة مقا ورواس كهذا بلان باريس واحان شرات وحا وقوة طبقة قطاعتا ويلي قوة يكون عشري إذا لك هو يديميش ناد مقاشد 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 واريا انا ما انت قاعد كوايو قاعد كما انت كوايو هذا اللي لا يديدو حتى بعد ما وانك هاي سايبا هيس بانك تري واريا يا لو قاعد كلي هيس كتري ما مقاشد واري وار واحد اه واحكم يا دقيش اي وان هسه اي ni umbaa no ma ko sawal qaad keysi ban ku yii haye lahay baad qaadin bii guu haye wa kale rek ka barka in lagu meeka qaad qaadalo ka sokeeya haye wa guur war wal ku ka ila jeema jirta bii oo amid xune ha haye aga saar hees ka qaad haye hees acayib baa waxa soo durato qaad ki ilay madidin allah soo aadadi idu xurmad doonan soo damki jirkaygi malefin did it so du shaydi ma qoy da daryaay naftaydi idilooto idi shaye walaal hay gudiganin warde durban ka noto warde ba musig bay waanta war musig bay waanta war taqad qad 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 ayo legay legay so ali ka qad ka balay jido gebi geeyga ba qabar bay ku dhuco adunyadii ba in la soo doobayo inta aan joogta ay ka hadhay ayun bay ita kowladi ita xoolaha aan ku soo baxa sida markay wajigay go'a gamba yaan daga ibihiyo ubihi waxa ka waad madani wajigaa xirsanaya geela daga gaadha yaaya marka qaad soo waariya ama qoyste aniga horta waxa iigu tahdaan waayo anigu mara si xmi aniga haduu iigu badgo waxaad moodaa in gabal baasii dubay gabigayga waxa lay moodaa horta waraaban neef laga riday arada aan qaad xitaa meelinda way toqad ko iigu qaay ayaan ilaahayga iyo yaro ilaal awrbay da fiican malahayna waxa la 17 haye mar alla markuu ugu barqansho waanigoo waalan baan idii ka daba tago markaas aan ku aqaar ma haysa hada walaal hada aqaar ma haysa walaal baan kula aqaar idii baan kula aqaar ma haysa wax aqaar haya maleeyni markii dambana bur baan dabada u qabto 3 madax ka wada dhufta ma idii 7 iga farxaday mooyaan ala abal waxa inta faray xadig leey 6 minuut aqaar haysana lagu ogeyndi bariya ila waxa lagu soo ka saaray adu lagu barqo ay adiga laftaadii oo nuuga soo saaray oo weey ariya ma qay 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 qayl qayl soo saar wad qaad ka soo saar riyo ariya aan ku guro way suk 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 ah hagaad qaad ka miyad ka bilaabays waayo wallahi sheekada carabta ka mahmahday oo haysi de waxay tiri la taakul qaad illa hatta al aan baad al qasiido gacalu hore waa maxay waxa weeyaan hadaad qaad ka bilaa qasiido ku bilowdo ha saddex bilood baan qayilay ka yiri qasiido qasiido la aan oo maxay qasiido markaa yow waa qasiido qaad waa la yiraaho yow waxaad oranaysaa wala sharamna ولا نهبنا اشترينا بقبيح بيض والنت هاي نيو هذا تاكو بلابين هذا تاكو بلابين ها عيلين لكن لكن اكل بعد القصيدة القصيدة كدب عقاتك وحال علينا ولا شرمنا ولا نهبنا اشترينا بالقبيح الضباء عندنا قصيدة كلام مغلق هاي تاما مغلق تاسوي ما تبا هذا التنواة صحيح ورياه اللي وحقاتك بالليه الوهي ايه تنوا صحيح علماء قاد كره بس كره احسن ها انا وعلى هالوي ها واريا اللي تاس انا متكال المغرب محل بقش واحد المغربي ها اين قاد كنا نغو غوين قادر انا نغو دحين نغو دحين قال لي ميغاد سيده يو داد قبطانا سو دحين سو دحين كوتي دو سو غرايسيو وراغدا قرشيسيو كبرك قيلين ايو meel qiima jabalow jabalo wardeta qotida xidhaay haqiimin micinta quriyeheeda badi warwaka waka qotida xidhaay haqiimin micinta quriyeheeda badi ma bilowna hadaba wariya wariya sheekha qaad qaad ah dhaha wariya ligaaga waxay timu kaaga yaaceene xitaa mid jira dalay bay guuri markaad qaad qaad tan bilaaya baasta de waka mid jira dalay wasaxib alfikra tasaxib alfikr hayay والله مسقعده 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 عمره مسقعده وين فحده فحده ما هي وين قعده وين قعده ايش لو قدري ايش مسقعده لو قدري قعده ايه
maqaadku waa iista maskaxda waa iista maskaxda waa dhay xero waa ni qayray ni qayray hagaag adeer adigana wallahi adeer waa shidayna inaanan geedba ka tagin geedba eede lagu halay sida waaye jilada cayaankaasna anaga idin hayno oo idina kuma abay jirto oo maayey maanu joojiyay gubanaya war sida uu niyo dhirta war miyad waran tahay waqtiga xidhay haqiime michinta qoriyeeda baaliye qotida xidhay haqiime michinta qoriyeeda baaliye hayay michinta hadii qoriya ka yarayo qotida dawo xuniin laakiin weyn badiyaa الله الله وريان كان وانونا بعد سيجار بقى سيجار هاي هاي هوما هاي هوما هوما هاي ما قام يجيب لي وردمك القيل يسقف يا بات شوف شو هو حتى ينن هاي هاي هوما هاي هوما هاي هوما هاي هوما اليوم كمان صار مكان قيل يا أركا كلا كان أما أما يا يا برد عقاب واحد قيل شو برد عقاب واحد قيل كلا كان كستا استا هذا تاكو دافتا وان كسوقات تنميدان الهابا ويقا شبطو بور بيهي بور بيهي دو تبتا ايه تبريقا قورتون بيتو نقوم يادي مركا لبدا حدي مركا ايه بور حدتك ايه قورتون وها بانك وانا قورسل لها ايه دو بان سلامت دو حي لهاي ايه بان نوكي انت مريا اقول لها لك تورضو وما مريا نهاينا وردت مرك وواشا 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 قاد كير هذا الاسقال اوديا اوديا محيط باك وقو حران ايه يرقو ضي اقو ما هي واه ايه يرنع له دوتنا حرك فيها تقليس وارجع هذا الحجاج وين جلسوا؟ وارجع اللي محقق جح كل شرته وريا كو أروح أسوينا أنت بمشي ذا هذا تمشي ذا تبي مشي ذا تبي مشي ذيك إيغاني ها ها ويا هذا تمشي ذا تبي شو كم خير هذا ما هذا جب هلا بيجي ما تايا ورا بيجي شيء برضه بنوش ذا ده مياد مقال تبي يا غير تبي يا والله كنت تبي يا غير بكرة مياد مقال ما هذا مشي ذا ده نوش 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 taa dirtiyo ino baxaysa baa igdi taas mar dhawey mar dhawey saay suutaadinaysa waxa geed baxayaad aragta mar dhawey qaba baba baba taa taa waxa hawl male hawl male iyo hawl male waa taa ma maanu laba qol ka doosida ma ciiba ka digi jirtay waxa ma diimisa imi ka bana taas sadex sadex ka soo dhigtay deha hadaan hagaag idin gaaba magaadi galayo soo guranaye ay war war wa gelayna inta oo baxayna ah waxaana gelayna baxayna gelayna baxayna goor bay kugu daray goor bay kugu daray doorta aniga ha deliyo waliga waxay wariyo imika goor allaale goor ay mar walba de wax un baayga yar waxay sano wariyo aniga mar bay ugu daray aya ay ugu daray ha bari tagay dhuxul aan shidayay ha ya shawar wax ka sheekay taagan leeyahay waa taqaan ana qan oo xitaa neef baa waraabina gareeyay bay dhawayd haya ana mar qasaro laba si culay midna uu ninkan uu soo dhiibay haya oo weyn waraabina neef gareeyay haya dilay ka ka wareeg haye islaantaydu baa tiri weergari dibayti islaantaydu waa islaam baas baas iyo beraayo irka meel dalawsha ka soo dhacay ma irka meel dalawsha amid salada laga soo indhisa islaantaydu waa dahar ilaahay bay qabtaa gowde haba ray qabtaa ayuu weeray wariyaa gowde warwaata ku washay ba taas ma wartaas waata ku washay way waa fiinan dhaaf hin fiinin dabada wax weergari do boodan qaaday boodil baxdi aan lahayo musku ma saaysaga tolay sida shan waraabi ba miskan ku sii jiraysay oo lixdin sita maba dhaqaaqin tushuun baa kaga dhacay boodeli baahdi boodeli baahdi taa waa kaaystay tulaxdi halka ku tuuraysay waxa balaayda cirka kaaga soo dhacda anigu mid baan aad u aqaan anigu saad ka sheekaynayso anigu wax kasto nagu yimaada markan ku hordo waa suldaaraa un dabeetana wuxuu way dhacaan haye
iminka anigu maalinta habeen dhaweeyda rinna uu naga qaatay bahal bahalka anigu waxa war bahayeen suldaan uu mar isugu dhuftay haye dabada tala baa halkaas aan suusu deeyay waa murqaanka xitaa maalinta awr islaanta bar dhaweeyda qaalina dhuxbu qaad qaali tiray ilaahay layli xitaa awrki markuu islaari waal waalay uu naga cararay haye dabada tala suldaan aan qaadayo maxal geela suldaan anigu awrki baan suldaan wadanku qaad ka cunoo wadanka qaad ka cunaan cid walba suldaan awrta waa weyn magaalada baa awrta waa weyn awrta waa weyn ee magaalada aan ku arko ha yawo suldaara waa suldaara marka sees geelaamisa ninka dhuxusha shidaya waa suldaara midan waxa kaloo dhuxusha ku shidaya waa suldaara suldaaro kaalay baqac naaray soo marka yara suldaara la yoonay bal yaad yaray ha suldaaro suldaaro waa yahaydi ninka dara ka aqan aw suldaara ha boqol geed waa sidee maalintii boqol bana kaga baayro boqol geed mari kaga baayro tobanna ku dartoban boqol geed mari kaga baayro wey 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 ha somalida aan muxuu leeyahay ugu aanaga shidabka waa shidayay waa shidayay ka yiri haya allah iyo waxa jira suldaara suldaaro كو واورده واور وانا حاتي الاسلام تايدو غير كاينه دا وشا كسو دعه مزان تايدو سبدا لا كسو هندس سبدا قال الاسلام تايدو ما يدحدير كيما سكدي سفرا بدا اي والله اي اي تاسي هبير هي قبط الله ما هي ما يدحدير الله ما هي ما يدحدير اساسي عمر واسو دبل هي جيد ولبا جيد ولبا ساسو بايو كلا دلاعين اسا واحد مدان ميشار سدتا مالتي ولبا وحي صوديتا لح فرود ataa bixaan ma dhaxda taqaan farta ma taqaan yaa waa tala isku duubo tala isku duubo lix farood bay maalo walba isla isku yiraahdo waa isla diisaada ha toddoba iyo toban geed oo galooda yaa isku intaan duqsi loo xiiri u xiiraysa ay u xiiraysa islaam isu xiiraa geed boqol geed bariga uga ma bayro ha dhuxulaysata akbar kabiir waa nin weyn oo de dhuxulaysata akbar he ha kabiir weyn weey ha waka waka ha waka waka akbar ka ha waa bahal ha ha waa nantaa ana waa haba sokor haba sokor haba sokor waxaan jecel waxaan jecelahay ha ha kan hore maarkay qadinka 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 ha ku jecelahay ha waynu markii bay yalla war anigu waxaan anigu waal ayaan dhaweeyto ahay ayaan waxaan imi ayaan waxaan imi qayadare tagtagna maarax ah eegaad ka cun cunno ah ayaan ah koob shaah waxa iga dhimay 200 oo shilin ayo walaahi leki imi wiish yeso magaalada waxaan maay yaa waragan maxay ahay halkan waa halkan doorkii hore ka shida doorkii hore talo wax ma qaan waxaan ka qaaday halkan waxaan ka qaaday waxaan ka qaaday afar kaadi boqol iyo afar iyo sideetan mid baan ka qaaday halka kabtadood kabtadood gowdhadii markaasaa findharay magaalada maanta aan galay dee waxaan siyaaro siyaaro hortana waxba ku aanin muxuushii wariya ilaa halka iyo ilaa halka qarka iyo ilaa halkaas ay waxay istuureen waxay istuureen ilaa intaas ay istuureen imisa geed bay ahay dee waxay ahayd dhirta ma tirine dhir badan bay ahaydoo jeex dhan halka la dalaa jeexii dee halkaasay dhammaaday jeexii nu kama soo guuray dee reerkii maarii ka soo raro jeexii geed kuma hadhin dee waka dhirtiisa halkanaan isugu soo guri jiray tuurtan ku soo guri jiray waar kowdhe markaasaa kii gaadhiga yidhi kii gaadhiga yidhi marku qaadi kari waaye marku qaadi kari waaye war waxaan intaas markaasaa dii waa xog finiinaashday aan idhi war yaa maalintaasaan waa maantaan cunay waa maantaan cunay beliikaadi marduuf cusuuso ee laba mijood aqaar aan mar dambe cunayay oo aad warrunta ma garanaysaa maalin adii tii ma garanaysa maalinoo maalin leh alla ilaar maalintaad maqaxida ka sheekaynaysay ee sheekaynaysay keligaa kuu shidnayd keligaa bay ii shidnay allah yaa maalinta waa yaabay mehelkan aad cunaysa halkan mehelkan aad cunaysa halkan allah inaa nimanka dhulkiina war noqday dee kow kowle keli kowlu inagu noqday imika dhulkii baa soo dhammaanayo banaaga dhirtay si ay u diiratay waa bandhirtaa eeg war bal dhirtaa ayaga riyo dhirtaa maxaa yaa dhe geedka cadi muxuu ka war geedkaas muxuu aha bani ma gadiisa sidee geedka ma arsana ma idhaada ka diirado waa geedka ku xidhiidhay geedkaas ma waa geedka ku xidhiidhay aa geedki baasha ku xidhiidhay weey geedkaas yara ka diiray gunta yaa bal dab isna bariban sudayna yaa sa waa baxaya de waa sa waa sidayna aa wali aim gadiirti bay nagu yar yare aa ala lacag macaane el ma qarash bay nagu joogtaa waa dabka u suray aa qarash idinku ma joogtee markay tanu dhamaatona waynu ka guurayna hadii ilaahay ka dhigo waynu guuraynaayo waxaynu tagayna meel baadle meel dhirle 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 waynu tagaynaayo taana ma shima dabeedna allah ina dirgeedka waxaan ka diirtay maydhax baan maydhaxdii ma garanaysaa lagu waayay geedka sawirki ma isi
xagaanu istaagnaa talo meelaan istaagna garan mayne inanta yarad waa taasoo furuusho tahay xagaanu istaagnaa haddaba meelaanu istaagna garan mayne ilaahw kadeed hana kadeedi akhriya adduunkaba ilaahw na kadeedi si aan yeello garan mayne si allaala saan yeello ma garanayno wax laala waxaan samayno miyaanu garanayno qoraxdii baa naqta kaa qabatay ya ya meeshaasaa dee layna dhigay
dirtii baan laastay maxoolii baa iga dhammaaday ma aqoon kalaanan lahayn ma meel kalaanan qabtaa baanan garanayn ma dadkii baaba iguna colloobay jilicsanaanta iyo baahida iyo xanuunka igu soo siyaaday aan garanayn haddaanan aqoon iyo cilmi lahayn xoolo iyo dhirtina ay dhammaadeen mar haddaanan socomba karayn oo meel baqaban karayn mar haddaan dhirtii iyo xooliba las war waa maxay talo waraabaha ciyaya talo waraabaha ciyayana maxay mar haddaanan xoolaba lahayn dehaa iskaba ka cuno halkaygaan kusi mar haddaanan kiciba karay tana ma ii dambays ya ma awrkiibaa cidla ku dhintay mayma waxarii buu gubay mayntii buu dunduma ku riday ya maanigii buu isilciyey kaasaa kaayi aniga ma aragtay meeshaanu isla tegi doonno ilaahay bay u tirsan alla arigii taanu wada joognay tii dhexdayay war hayay iyadina ma tagta ma adhigii baan arhayn ma waxadii baa guri ku gubtay meeti yarayd baan oogay awrkii baa fadhiistay ma gurigii buuxay baa lama daba meesha baahay ma meel aanu u shaqo tagnaabaanaan garanayn ma dhirtii baanu dhammayna ma shaqaalaaliya midaanu qabanaabaanaan garanay ma taasaanu markaa meelaanu kacnaabaanaan garanay
oo dhuxul aanu shidanno ma hayno oo dunyadii waa naga arkayna oo taanu wada joognay tagtay mar haddaanan garanay meel aanu shaqo tago mar haddaan dhammeeyey dhirtii walba aan shidan jiray mar hadday xoolihiina dhammaadeen mar haddaanaan dadkiina ishayn tii ugu dambeysay tagtay hadhay xaalufka iyo kale iminka ay dhaqaaqdo bahalariyadi haddaanan garanay meel aan qabto halkaa haddaba naftu haygaga bax ila shaqo garan maayo ee u dhulka dhammeeyo ee dhuxul ku dhammeeyo xoolihiisuna dhammaadaan ila nin baaba garanaya meel uu shaqo tago ma taasaanu waddan ku dhammaynay iga